kulanti wanaagsan daawadayaal halkani waa goobjoog TV ku soo dhawaada waraysi aanu la yeelanayno General Maxamed Nuur Galaal oo kamid ah saraakiishii miisaanka culus ku lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddana ah way arag wax badan kala socda xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan midda gobolka generalka waxaanu ka wareysan doonaa xaaladihii guud marka la fiiriyo haatan xaaladda uu ku sugan yahay dalka khaasatan xaaladda gobolka Geeska Afrika damaca dawladaha dariska ah ay Soomaaliya kala yihiin saameynta ay siyaasadaha iyo loolanka isdiidan ee gobolka ka jira ay Soomaaliya ku yeelan karto dawladdeena Soomaaliya ilaa intee ay ku baraarugsan tahay waxyaabaha gobolka ka soconaya sidee looga badbaadi karaa kaalin nuuce ah ay shacabku qaadan karaan si qataraha jira looga badbaado iyo muwaadiic ku gadaaman arrimahaas ayaanu ku gorfayn doonaa waraysigan dawladihii dariska ahaa oo dhulka naga haystay midaan aad ku duusheen oo Itoobiya kamid tahay waa joogan wadankii taag darana waa arkaya maxaa ka dib isbedel markii dawladda nimankaas hadde ilaa ay waagi xataa xorriyada la qaatay Soomaalida waxay u arkayeen qatar ay u arkayeen qatar oo dhinacna dad Soomaaliya ay xukumaan iyo deegaan nimanka faramaroojin kara inay Soomaaliya noqon doonto ayagana waa ku taamayeen ayaga laftoodana dawlad ahaantoodana inay qatar ku yihiin niman oo scholars oo labada meelood ka socda ayaa waxaas labada meelood Itoobiya iyo Kenya marka maaragtay baktiga military baktiga ay samaysteen halkaas oo ka dhashay Itoobiya iyo Kenya inay soo helayaan oo nimankan Soomaaliya iska jiraan dhulkoodana ku mitadaan hagaag nimankan waxay keeneen scholars waxay keeneen Soomaaliya maaragtay sidii in laga taqaluso dawladnimada Soomaaliya ayadoo laga faa'iideysan burburka hadda ku dhacay laga faa'iideysan goor marka scholars dadka aqoonyahanka Kenya Itoobiya ay kulmayaan horta warqadayaan haya oo maaragtay oo joornaalyaalkii qoreen nimanka scholars ayaan hayaa haddaad rabtaan waa tusi karaa waa gartay oo badda markay la wareegayaan iyo waxyaalahaas iyo goormay kulmayaan oo waxaas diyaarinayaan waqtigooda ayaga yaqaan waqtiga kulmayaan oo wax qarsooni ah laakiin labada dhinacba way wadaan waa gartay marka waxa qaylo badnaa Kenyaanka oo la maqlay xabashidu waa aamusnayd hadda waxa la waraabaha ciyaya iyo mid ka aamusan waxa daran mid ka aamusan oodan ogeyn ilaa jabadku inuu kugu jiro ayaa suurowda kan qayliyana laakiin waa taqaana xaqu ka qayliyaa wuxuu rabo sheegaya oo adigana waa ogtahay nimankan la ogeyn ila balaaya masiibada oo nimankan labadii theory waa la soo keenay waxa la yiraahdaa okay Soomaaliya aan ka taqalusno sababaha soo socda daraadeed waxaan leenahay waxay noqotay hooyigii argagixisada iyo waxa قاعدة iyo shabaab iyo daacish iyo waxa soo dhan ay noqotay hooyigeedii noqotay marka waxayna burburinaysaa Afrika oo dhan waa burburinayaan midda kale waxay yiraahdeen wadankan wadan waxa weeye dhaqaale badan leh oo intaas oo kheyraadaha ku jira marka haddii dhaqaalahaas inta la helo ay isku dhisaan wax ay naga reebayaan male waa adduunka Afrika oo dhan mid ugu xoog badan ay noqonayaan saddex waxay yiraahdeen dhulkooda strategic marka intaas oo badahaas iyo waxa soo dhan haddana taas qabsan jini kala qabsanaya marka hadhow reer galbeedka waxaas xasaasiyadaas ku kiciyeen marka waxa la gartay maaragtay ilaa ay xad convinced waxa laga noqday nimankan waxay qoreen hagaag waxa la yiri waa shireen waxa la yiri parallelka afraad wixii waqooyi ka xigana
Kenya la raaciyo waxaan dheeraa Ethiopia wixii hoos ka soo xigana Kenya la siiyo Soomaaliya la kala qaybinaa Soomaaliya la qaybinaa Soomaalidii baraleelkan afartan yaa kor ka xiga Hiiraan iyo wixii kor ka xiga Hiiraan Galmudug Puntland Somaliland oo dhan wax waaye oo kor Ethiopia wixii hoos shabeellada dhexe ka bilow ilaa iyo raas ka boonina hala reeyo Kenya la siiyo taas ku heshiiyeen hagaag hadda wixii وساق وحبا جزيرة اللي جزيرة هيئة مدن ورباهنت الجزيرة مدن اللي مباشر ما اللي ده مباشر بدأسا وحي فافصي وحي فافص وحماش أذكر لك قريدة دي الصومالية أو أنت الله ساق قاطي الصومالي الآن يجوا وحي قرشتين الصومالي الآن إنه علاقات لسه ما يستان dhaqaale iyo siyaasadeed oo wadanka wax ku yeeshaan annagana in lacagtana la mariyo saas ay horta qorsho u yahay cagmarintii waqooyiga waxa la yiri waxaan lagu leeyahay Berbera corridor wadada corridor hadda ma soo dhul la wada leeyahay laba dawlad iyo saayid ay wada leeyihiin waaye meeshaan hadda dekedan cusub Berbera la dhisayana waxa weeye iyada lafteedu waa marka waxay ku leedahay share bay ku leedahay Ethiopia meesha wala 19 share ah ayay ku leedahay waana korin kartaa dekeda Berbera markii hore waxay ahayd laba marso hadda kuwan yeedo waxay leeyihiin afran ku dareen leexay noqonaysaa lixdaas hadda uu qasarta Ethiopia laba waa qaadanay إلا شهر بيقول هاي لبعض مركز عشان مراكب تدان يعيدن كبده وريجة يميلها وهذا يسمينه أو يسمي ميلها وريجة هالكاس الله قدر يحصل تأساس لو فرجلينيا أرما لو قصة يا عنايا يا عيسى أرما وحلي هذا وحلي أمبر اللي بيحي صوّدا أرما حمشي صوّدا أو حيكون قفصدين هرر وحي قفصدين واساد أرما بدن ويا عيسى أو ما ركته أو مصر شجرة كان شجرة شجرة قيبها كلام أيه كان لنا وحي مريان رنتي جود أو كدر صدين كل وكدر صدين نما كان أو ماشان فرفديا وأركان أرنت هو أركان يا دولة أيه هو أركان dadkan oo ma yeeshay waana ogaayeen ilaa ay xad waxbay ka ogaayeen iyo dareenkaas waa qabeen markii la yiri war waa maxay waxaano waxay yiraahdeen apologies ka keeneno waa laga noqday hawshida waa laga noqday apologies ay keeneen si daciif ah oo kulay apologies ninka ana yeelaya arrintan oo socda waana intay qayli lahaayeen oo booq lahaayeen niente fikradii waa abuurantay فعلكيا كويجة فعل كاسنا ومردو ولا أركض دونا دعرتي سيفيس ولا قادنا يا دول كوال قادنا كواسنا ساس وقايد وحي صارتي كثيرة وقوي وحي أو بدامية هي أنت انكروا على كيتو بيسورية حتى هالكاس مريسا مات حالة خطرت على مريسا حبكة الدولة الجولدية ما بكون مسميسين كورن أي كور فيري وحوي استعماركي مركو كوف لندن كو بحاش برلين كوشرة 1884 شن قبل الصومال ذا وقف صدق شن قبل هذا نقول بقول أيوها وحكدم بيجي دولكي الصومال شنتي هرت هذا ما أنت وكلت تاجنته الصومال لين حاجة سووا قاضي tii horena shantii sidii ku soo noqotay waxa soo haray dhulkii Soomaaliya la dhihi jiray lix qaybood laga dhigay lix qaybood ayaa laga dhigay hor Allah oo ma aragtay koon ay leeyihiin lixda qaybood waxa waa Puntland Galmudug waqooyi Shabeelle koonfur galbeed Jubaland iyo Banaadir waa lix
lixdaba waxa sameeyay qabqablayaalka dagaalka ya architector-ka ah gabra ninkaas say u dhisan yihiin lugahana inay kula jiraan Ethiopia madaxana inay badda kula jiraan oo markii la rabo banaadir intaan ka ahayn dawlad goboleedka xuduudda Ethiopia xuduudda leeyahay lugaha kula jir Ethiopia madaxa kula jir bad meelay noqotaba marka saas ay u dhisanta waa saas waa daliigtama saasa oo isdhinac yaala hadda si fiican u farmashaas waxa weeye ciidamadooda soo galay Ethiopia iyo Soomaaliya iyo Kenya Ethiopia waxa weeye wadan sida uu qorayo chapter-ka 7 United Nations-ka ahadi qaramada ya ahadi ku saabsan security-ga iyo difaaca nabadgelyada iyo security-ga adduunka chapter-kaas waxa uu dhigay hadii wadan ay dhibaato ku dhacdo oo ay qatar gasho maaragtay nabadgelyadiisa iyo xorriyadiisa waa loo diri karaa UN-ku waa u diri karaa ciidan ajnabi ah laakiin waxa mamnuuc ah in dawladaha dariska ciidamadooda lagu daro ciidamada waa mamnuuc saasi cadda maxaa jira wax uun baa ka dhaxeeya waxa suurada waxa hadda wadankan la dubay inay la kuleeyihiin hadda ayaga haddana ciidankooda ingiliisid waa waxaan haya ariga waa waxaan haya ciidamada dariska goormay soo baxday in ciidamada say u gashay baarlamaanka xumaayo madaxda ka ah Sharif Sakiin Sharif Xasan Shaqaadan Sharif Xasan Shaqaadan meel yara iyo Cabdullaah Yuusuf iyo Ali Geedigan saddexdaas amxaarada keenay inta u tageen ay yiraahdeen maxay sameeyeen baarlamaan aan la fariisin ayay qaraar ka soo saareen Sharif Xasan kada sheegaysa ayaa soo saaray oo uu leeyahay lama kala soocayo ciidamada ajnabiga lama kala soocayo daris iyo mid shishaba kulli waa ogolnaa inay yimaadaan halkaas ay ka soo galeen yaa waqtay wada Cabdullaah Yuusuf midkaan kale oo Sharif waagan iyo Ali Maxamed Geedi inta noo yimid anagoo hayno cayr oo yiri amxarada ana keensaday Ethiopia ana keensaday ya inta ku aragteen abta sababa baa xandheela Nairobi markii waxa jiray mar guddiga siyaasadda cayr oo culus oo madax noo ahaa laakiin si uu farfarcana guddigaas ay daneynayeen Mareykanka iyo waxyaalahaas aad u daneynayeen inta noogu yimid Nairobi oo qadan casho noo sameeyay asagoo mid la lihi jiray safiiraha oo isla ayagaas tifow la lihi jiray tifow ay waxay warsangeli abgal warsangeli labadaba ayaan warnayo ciidanka abxarada oo la keeneen Cabdullaah Yuusuf Cabdullaah Yuusuf ma keeneen oo yiri ana keensaday aniga haye oo maxaa ku falaysa dawladaydu hadayaan Ethiopia imaan waxay noqonaysaa Cabdi Qaasin oo kale horti Cabdi Qaasin sharaf leh ku tibad sharaf leh waa ku baxday waa maxaa waxa ka balaayada sheegayso no ana keensaday nimankan akana jooga nooliye markaan qaylqaylana kii safarka lagu booday inaysan waxaan idin mooday waxaad la moodaysa male waa maxaa amxarada ordaysa horta nimanka halkaas baashan ka keenay halkaas ciidanka ka soo galeen maanta hadda wax ka maanta qorshahaasna waa samaysteen maanta ka waran xadiga ay marayaan ciidamada shisheeye safka hore Soomaaliya ku soo hadda waxa suurooda inay badnayn laakiin any time ay rabaan boqolaal keenayaan kubanaan keenayaan haddana waa buuxa waa joogan gobollo badan oo Soomaaliya ay joogan ciidamadaas ay aad xoog ugu leeyihiin kuwa Ethiopia kuwa Kenya hoosaas waxay ugu xoog badan yihiin midkaan koonfur galbeed iyo galmudug Ethiopiaanka Kenya shuba hoos shubada waxaan Jubaland la yiraahdo dhan gacanta ku haystaaba oo ku haystaa macal siyaasiyiintooda waa gartay ayaan dhawatay dawladda madaxweyne Farmaajo oo hogaamiyo waxay dhahday Ethiopia isbedel ka dhacay dad walaalaheena oo Oromo la yiraahdo ayaa xukunkii qabsaday
dee cilaaqaadkii dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ugu wanaagsanaaday adigu soo kuma muuqato waan ah in qatartii aad maanta dhanka digaysa ay dhamaatay oo isku soo dhawaado la saaxiibay waxaan rajaynaynay anaguna waa islaha laakiin waana abuurisa ka horeysay waana abuuris baa ka horeysay Oromo iyo Tigraanya waa xabashida iyo Tigrayga wada jira Oromo iyo Tigraanya waligood waxay soo haayeen patroni iyo adeegi iyo loo adeegi labadaas ay ahaayeen Oromo waligood waxay ahayd adeegi si fiican Tigraanyana waxay loo adeegi waa gartay wixii boqoraha iyo wixii odayaalaha iyo waxa soo dhan waxay ahaayeen Tigraanya ama ahaadeen bahalan Amxaaro ama ha noqdeen Tigrayga alla wada beerka u dhaw marka hadde Tigray bahalan la leeyahay Oromo waa ku faraxnay markii la yiri waxbay noqdeen laakiin markii waa kala daadatay markii dhexdoodii isqabsadeen watii nin la dilay gabyaa watii niman badan la xiray oo safka hore uga jiro siyaasadda Oromo iyo Abi isma hayaan maanta waa ka faramareeyay yay u gacan gashay nimankan qaylqayliyo ninkan la dilay iyo midkan xiran oo maaragtay nimankaas ayaa hadda tiqa ku leh nimankii xabsi ku aruuriyay midna waa kan la dilay waxa dilayba marka hadda wuxuu naf ka doonay Tigraanyadii wuxuu hadda meesha wakiil u yahay fadhiya kuwan waa wixii maxamed igu maaweeli jiray ayuu ku maaweeliyaa أبي مركان سيدي محمد سيد لو ما ودوري أفرماجي لو ما ولنا لو ما ولي أبي ما ولنا أبينا أورما وحبا كما هيو وكسر كذا أورما وضدك فرح بدنا قمامية مركا حوي أبي أورما اسمها يان وحماش هذا ولي لا ما ترك هي أو حوضها وتجرانيا وأمحاره من قصة حق يفتوي حتى أمحاره سيد لو فيستيك على أرك ولا سودوي هيرو نكى صوماليا هذه نرسا مركا رمضان لقفانا وسكسر ولي وحاس أروح على هيري ما يسوي شرطة هي سيد صوماليا ونهايسا باشان ليرا هومبرو وبالكم دلفين كليرا ودت كمان ما ويلي هذا dadkuna saaxiib la yaaleeyay dalfiin badan oo yaacay haddaad aragtid xeebta dalfiin badan oo yaacay waxa ka dambeeya waxa Amxaara ka dambeeyay Oromo badan oo yaacay aragtid Oromo badan oo yaacay haddaad aragtid waxa ka dambeeya Tigraanya ka dambeeyay hadda harar sida ku gacan gashay waxa weeye markii Axmed Gurey dhintay waxa la wareegay xilkii Amiir Nuur la dhihi jiray oo reer galguduudeed ah marixaan ah saan u maleynayo marixaan oo Amiir Nuur waxa la dhihi jiray Amiir Nuur alla magan Amiir Nuur alla magan marka magacaas iyaga inuu galguduud ka tagay waa lawa marka ninkaas meeshii qabtay xukumi jiray ninkaas oo ka dhaartay Oromada darbigan dheer iyo waxaas inay soo galaan waa diidi jiray ninkii waa dhintay daacuna ku dhacay daacun uu dhintay miskiin Allah u naxariisto marka waxa soo kuwa xuma qariban ayaa meeshii dhaxlay kuwa waxay yiraahdeen Oramadan masaakiin waa walaaleen waa soo dhaweysteen markii ay muddo hal sano iyo waxaas joogeen Oromadii maxay u yeertay waxay u yeereen Tigraanya Mililik boqorkii Mililik oo Amxaarka ah la yiri loo gacan haadi hal galab hal subax
faray waxa la hada abiyay Soomaaliya wuxuu soo wadaa yaxasbadeedki yaxasbada soo wadaa waa gartay qatar badan sheegtay Kenya Soomaaliya Ethiopia iyo Kenya Soomaaliya ka wajahayso sidee looga hortagi karaa qatartaas waxaa looga hortagi karaa saddex siyadood oo admeena laba inaad hesho ay muhiim tahay waa mare waxaa la rabaa in dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta uu joogo mid xornimo sheeganaya iyo mid aan xornimo ahayn meel kasta uu joogo inuu ka kaco meesha oo la arko gurdan dadweyne oo Soomaaliyeed oo arintaas gaashaanka u daruuraya waxa way Soomaalidu maanta meel kasta joogto waa hubaysanta hatta dhaqaalahan intii hore way dhaamaan waa caabin karaan gaashaanka u daruuraya hadday arkaan gurmadkaas la arko waa la noqonaya bahalka waa mid labaad haddii ciidan xoog leh oo ciidan run ah oo wixiisa wato qalabkiisa wato dawladiisa wato taangigiisa wato artillerigiisa wato oo maaragtay dhisan sida la yiraahdo habaysan la helo ayadana waa looga hortagi karaa midda saddexaadna waxa weeye meeshan hadday waxay gaaraysaa hadday waxaan socotaan UN-kay tegaysaa Security Council-kay tegaysaa Security Council-ka nimankaanu hadday ka ansixiyaan in waxaan ay wadaan ay hirgalaan haddee ku dhamaatay Security Council-ka waxaa jooga hadda 5 qolo oo lahaa veto power-ka lahaa saddex rajo ma leh ha ku tashaneen saddex Soomaaliya ku tashanayso Soomaaliya waa Amerikaanka waa Ingiriiska waa Faransa veto power-ka waa ka celi karaa hadduu yiraahdo maya Soomaaliya lama taabanayo marka hadda saddexdii albino waa inaad laba heshaa midka aan farayo dadka Soomaaliyeed oo maanta halka jooga oo nool oo dadweynaha oo ay daawanayaan ama ay maqlayaba oo u kala baxa fiiri dhalinyaro iyo waayeel rag iyo dumarba culummo iyo caamo rag iyo dumarba aqoonyahan iyo siyaasi rag iyo dumarba ganacsade iyo yani hantiile iyo miskiin rag iyo dumarba in meel kastoo la joogo maahan Soomaaliya kaliya meel kastoo Soomaalidu joogto inay arrintaas ka dheedhido oo ka kacdo ayaa maaragtay loogu badbaado saddexda talo oo soo jeedisay waxa kamid ah in ciidan dhisan la helo dawladda hadda jirta waxay aad ugu faantaa in ciidankii ay wax badan ka qabatay oo dhaqaale badan ay gelisay habaysay wanaajisay ra'iisul wasaarihii hore hadda tagay Xasan Cali Khayre markuu iscasilayay wuxuu ku faanay in uu ciidanka wax badan ka qabtay soo kuma muuqato in dawladani ay talooyinka aad jeedinayso mid kamid ah hadda dhaqan gelinayso mana u dhawaa waa maqlay Xasan wuxuu sheegay horta tobtii bay qaldeenba waxay maqleen madaxweynuhu waa taliyahaas guud ciidamada qalabka sida waxaas waa wax iska protocol ah maahan effective maahan aniga wali ciidamada aniga ku sheegay dariiqan soo maray laba alif le ilaa ay sareeyo guud baan ka ayaan taagnahay maanta ciidanka dhismihiisana 80% waa faragashaday dad yaraaba fahmi karay bahasha markaan aniga aqoontaas iyo waa ay aragnimadeeda hayo ee aan fiiriyo nimankan waxay sheegayaan caybay ku tahay hadalka uu ku faanayo caybay ku tahay asaga inuu yiraahdo generaalkan kabtankana xukumaya bahalkan Xasan Cali Khayre kabtan oo inta hogaankii geeyo yiri generaal oo dhan ninkaas kabtanka ka qaata amarka maanta ay taaganta waaw yaa kabtan oo ciidanka hogaaminaya maya hogaamada hogaanada kala duwan wasaaradda gaashaandhigga hogaamadii waxa fadhiya niman ay kabtanna ku jiraan waa gartay kabtankii waa inuu generaalku waa inuu kabtankaas ka soo helaa maaragtay wuxuu samaynayo hadii kale waa eriye xasan gacan taagtay magaciisa waa xasan sheekh
xasan sheekh waa ninkii yidhi kabta waxay alif dablaha iyo generaalku waa isku mushaar $100 ninkaan ku qancayno ha baxo fiiri generaal soo bahdilay fiiri soo bahdilay ma fahmayo kanuna ma fahmay tuuta soo qaatay aniga taliyay guud oo ciidamada kan farmaajo xago waxa keena muxuu keena kan alif leh waxaan ogaaday anu markaan qiyaasta ka qaatay ciidan sidoo ku noqon lahaa oo ku habooneed iyo sidoo hadda yahay ninka ku faanaya waxaan u qaatay wax walba inuu biiyay wuxuu hagaajiyay inay jirin oo biiyaha ayaan rumaysana generaal amaad ka soo horjeedaa wiilasha dhalinyarada ah ee ciidanka hoggaankiisa haya dhalinyarada fiiri dhalinyarada waa soo jirnay aniga ku sheego ay sheegtay meesha ka soo bilaabay station ka soo bilaabay ayaama horeyso dhandamaata marka baar joogto ayaa wax fahmaysa wiilkan yarka waa ninkiisu berri soo bixila laakiin wiilka waa in la koriyaa meel sare in looga bilaabo ma hadleedo hore ogyahay isna waa ku dhimanaya waa ku sharaf beelaya meeshana waa la degaya waa gartay laakiin ninkan sii socda laakiin wax og asagoo soo dhiso ninkan waxa uu sheego saas aniga markaan ku lahaa 5 sano soo qaatay markii la soo celiyay ciidamadii aan dhex galay waa in dhabeelay waxay tahay wuxuu waa maxay baraatikada markaad gasho ma jir dawladdan hadda jirta ma ku wacaan oo ma ka weydiiyeen talooyin xagga ciidanka maya anaa isxilqaamay warqad baan qoray sidii ciidan loo dhisi lahaa anaa waayay aragnimadii dagaalkii wixii lagala kulmay ku salaynaya garanaysaa waa u qoray meesha laga qorayo ciidamada nooca ay noqonayaan waxyaalaha ciidamada dhulka anoo waliba tixgelinay in ay saaran tahay embargadu anoo waliba tixgelinay ayaan ciidanka u qoray warqadeen u qoray waa ii yeeray yaa ku yeeray farmaajo wuxuu yidhi nin warqadda si fiican u qoran oo aad soo dirtay xageed ii soo maraysa anigu hadda markaas isma lahayn ninku warqadda uu liddi ku yahay waxyaalaha waxaan la kulmay nin hebel oo jira oo ciidamada ku jira asagaa mindhaa kuu soo gudbiyaan iri hadda ewelna waan u sheegay maaragtay waxuu ahaa generaalkii ciidanka haystay جمع العرفيد ما دوين يا ما دوين ونك غوري markuu farmaajo yimid laba goor lagu celiyay ma ogta waa gartay ninkaas ugu dhawaa wax fahmi kara ninkaas u sii marsay soo ma kaas uma sii maray ko kale uu dhiibay oo ka sii fahmi ogaa haye warqada xagaa ii soo marsay ya xagaa ii soo marsay war ninkaas nin baan u sheegay ninkaas aan midda ku keenay baan u malaynaya waa gartay bas shibku iga yiri wuxuu yiri ka hadalkeeda mar baan ka wada hadlaynaa berri aan wada qadayno waayaa shaab madaxweyne maalintii midka protocolka berri u sheeg islaantii u sheeg inaan wada qadaynayno aniga iyo janaalka haye markii ay nusaac ka dhimanayd waqtigii aan xagga tegi lahaa ayaa telefoon la ii keenay maanta way baaqataa lahayd berri ka dhig haye berri sidii oo kale way baaqatay berri ka dhig ciidanata waqtiga waa ilaalee ya waqtigaada uu ilaalee ciidanata waqtiga marka jideenti ma garanaysaa sidii la isugu gudubaa la isugu weydaarsan haye markii labaad wacde markii saddexaad ayaa la yiri dib lagu dhig haye farahan ka qaada marka wariga tagaalina waa maalin walba qadala hayso jeenina tayda yaraydoon meeshaan aan ka cunay gartay halkaas isugu kaay dambeysay maxaa ku soo baxay maxaa fariin oo kaaga soo baxay meeshaas marka waxa iga soo baxay inay ciidan dhisi karin oo inay ciidan dhisayn hatta hadduu ninku bisil yahay politically aniga aadan cabdulle soo ma ahayn madaxweyne waligay aadan cabdulle xiran military dhex taagan ma arag waligay aadan cabdulle askar ma arag prime minister dhex taagan
meeshii askarta lagu tababaray kow laba kow ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare dhex taagan oo dhahay warya adiga oo askartii faraha ku taagay ayagina ay leeyahay warya waa kuma kaas xasan khayr hay nimankan turkiga ilaahay cirka nooga soo riday oo na badbaadiyay ilaahay baa badbaadiyay ayaa ciidamada badan dhisay laakiin ciidanka ma ahan in askarta laga bilaabo madaxay rabtaa ciidanka madaxa marka hore la dhisaa madaxda la dhisaa marka madaxda dhisid ayaa askarta la keenaa adigu general gal ahaan diyaar u tahay inaad xoogaaga caqligaaga iyo fikirkaaga aad ku bixiso aniga fiiri aniga waa adawaa 83 sano jira waa gartay ambition dambo ay haroon leeyahay male waxaana rabin madaxweyne ku xigeenana rabin prime minister ana rabin taliye ciidan ana rabin xildhibaan ana rabin waxaan rabo male waa ay dhamaatay ilaahay baa og markii waqtiga ugu dhamaanay laakiin waxaan jeclaan lahaa wax habsan oo fiican qurux badan in looga tago in meesha looga tago taasna waxaan isleeyahay gacan ma ka geysan kartaa ragal waxaan guud ahaan fikrad waa ka geysan karaa oo bahalkan federationka iyo sida uu yahay iyo qaraabka federation qabiil ku dhisan waa midka 6 noo u qaybiyay laakiin ciidan qaran xoog waa la dhisi karaa waxaan ka madax banaan waa la dhisi karaa oo iyadoo waliba lala kaashanayo nimankan turkiga waxaa jira cabsi markasta ay muujinayaan qabaa'ilka iyo dowlad goboleedyada oo ciidan xoog leh hadii la dhiso ama nin kasta Soomaaliya kala tirisnimo ku jirtay hal mar inta ciidankii amro wadanka la wareegay ma hade aday ku jirta taas nin walba oo wadan kasta oo madaxweyne ah oo wadan xukuma arrintaas waa wax u yaala nin walba soo isaga maareynaya isaga og laakiin inuu baabi'iyo wixii taas xal ma aha maadaama aad dawladii kacaanka maxamed siyaad aad la soo shaqaysay oo dhaqan kala tiris lahayd dawladda farmaajo hadda dadka mucaaradka waxay ku eedeeyeen inay dhaqan kala tiris ay leedahay sida ayagu sheegayaan ku muuqdaan duruufahaas iyo astaamaha aad iyo aad hay maxaa ku ilaa waxa weeye fiiri way aragnimo kale oo hayo male ninkan farmaajo oo ahaan midii waxa siyaad fiir kala saar qabiilka mareexaanka iyo dhaqanka nimankan madaxda ah qabiilka mareexaanka waa qabiil jira oo run ah oo maaragtay oo dad badan oo leeyahay ay ka buuxaan aniga waxaan la soo maray markii dawladdaas jirtay waxaan soo arkay 16 walaala ah nin walba walaalka hebel iyo hebel oo walaala hebel iyo hebel oo walaala hebel iyo hebel oo walaala oo 16 ah dahab ah qabiil kale oo Soomaaliya laga helayo wallahi inuu soo jira aniga saan rumaysana ما تشرو ولا لا شخصياتك اسكبدا واقفت شخصياتك كو يلا اساسا هذا عيدان هاي هذي سياسيين هاني هذي حتى كابا قبيله هاي او انا قارنو او لله او ضد او انا مري قبائل كلين لغا هلاي 16 ولا لا لبا ولا on kaaga xusi karo دكتور محمد هذا الشيك iyo walaalkiis mid la yiraahdo jangali waxay hayeen laba nin oo dahab ah دكتور محمد جامع قري iyo walaalkiis shire جامع قري dahab ambassador عبد الله عبد iyo walaalkiis كوفي عبد ambassador ma la helayo ساسا ودي كرا dadka wanaagsan ee aad kaaba qabilaha shakhsi hadaan iraahdo waa ciidaas waa ka badayeen shakhsiga kale fiiri ugaas ciise ugaas cabdille iyo walaalkiis faarax cabdille ugaas faarax cabdille waxa laba nin oo kale oo dhaqankii ah marka dahab waa wada dahab lagama helayo qoraka anu wasaan isri qoraka lagama helayo marka dhaqanka dadkaas iyo saas qabiilkii iyo shakhsiyaadka aad bay u kala duwan yihiin wadankii laftigeedu waxa la doorashada laftigeeda shaki badan ku jira nin odayaho talo wanaagsan hayaata maxaa isleedahay wadanka wallahi hada
أفواح كان ما لك آبه ويري لكن تلو قفتي هاي الصبا يا بس ورسنا واسع نقول بالطريقة أو شيء حد وكذا لما هو أو شيء حباشا أو قبر صح حي أو أركتكتر إنجينير ماهر أركتكتر وعك قبر بهاشان لوجهنا كل شيء إثيوبيا كلينك شنات لوجها كل شيء ما دحنا كل شيء تبط مالك بط مالك صاحته أو أساس براليل دي الاجتماع حاسة دتك كشقية حاسة نقول بكل جاي وعيس أو بس قبيلنا يا بنت لا تشوفون عدا ساين يا قلبك تشوفون عدا ساين وحير على الدقن موي 82% واحد قلبك تشوفه بركض بركض الميلان وكلا لقى شف دقموين بدنا نجري سفيان يا دقموين بدنا اللي دقيا هجري صح دقموين بدنا لو دقيا هذا محايته هذا مرحلة كلا جوركا doorashadii wala isku haystaa waa dhacay ma dhacayso maxaad ku talin lahayd si kooban هذا maxaan ku taliya hadda hebel iyo hebel baa jidli inta hadda taagan oo wax doonaysa hebel iyo hebel yaan qaataa ma Sheekh Shariif oo hadda badda nagu furay ma waxaan qaataa Xasan Sheekh oo yiri askariga iyo generalku waa isku mid yaan qaataa ma waxaan yaan qaataa farmaajo waa kana yaan iraahdo hebel baa fiican ma jirto waa shib ka dheh hadda mid kan kaad ka helisa kaad soo helisa marka waxa hadlada doorashada dhacdo ma bartado sidii raska anigu hada waxa weeye wixii aan qabayna waa sheegay nimankaanuna ilaa iyo bilowgay qaldanaayeen dhamaadka hadda ayagana isma saxi karaan saan fiirayo wadka Soomaaliya inay yihiin aan u maleynaa wadka Soomaaliya inay nimankaanu wadka Soomaaliya inay yihiin aan u maleynaa ilaahayna waxaan ku sheegay sida looga badbaadi karaa maahan kana roon iyo kana roon ee waxa weeye saddexdii shay aan ku sheegay in lagu kaco dadweynaha Soomaaliyeed oo ka ah meel kasta oo joogo lab iyo dhadigba ciidan la helo oo tira iyo tayaba ku filan oo habaysan oo hubaysan sidaan niraahno iyo meesha golaha ammaanka oo veto power ka lagu leeyahay inaad qofka hesho saddexdaas qof ka kartaa insha Allah waagaag dawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynayna waraysigeeni gaarka ahaa oo aanu maanta halkan kula yeelanay General Maxamed Nuur Galaal oo ah oday Soomaaliyeed qabiir Soomaaliyeed way arag Soomaaliyeed wax badan ka soo shaqeeyay arrimaha ciidamada oo heer sare ka soo gaaray talooyin badan iyo xogo badan oo ku saabsan xaaladda dalka iyo sida ay wax yihiin nala wadaagay waxaan rajaynaynaa jananka in aan maalmo badan u soo laabano oo aan sidan oo kale xogo iyo macluumaad ay ummadda Soomaaliyeed u baahan yihiin aanu halkan kula wadaagno tan iyo waraysi kala mid intii dib u kulmi doono dhammaan daawadayaal waxaan idin leenahay sidaas nabadgelyo kulanti dambe oo xiiso leh